meel buudini dafada ka joogtaan ku soo dhawaada gobolnimada TV hadda waxaan ku suganahay hotel race ee magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdan waxa ka socda bandhigga boogta ee lagu talagalay inay ka faa'iideysato bulshada kala duugan soo gal ka xitaa magaalada kala duugan sida jigjiga iyo caasimada taagan waa liban oo kamid ah jiray wariyashii hore cadaag ahaa haddaba waxaan wax ka weydiinnaa ma wax ka socda shirkadda caalamiga ee sagaljid ka socda bal waxaan wax ka weydiinnaa waxa bulshada iyaguna ugu talagaleen maanta kusoo dhaw liban telefishiga caalamiga gubaniba tv maanta maxaa ku soo dhaweynaysan een bismillaahir rahmaan rahiim waxaan salaamayaa markii hore saaxiibkay bixan farmaajo iyo tv gisa een gubaniba tv een halkan waxaan ku soo bandhignay een waa sagaljid shirkadda daabacaadda casriga ee sagaljid xarunteeda Buurama waxay qaabishay oo dhowr weyn u dhigatay een meheradaha arkaysan soo dhaafteen waxaan sameeyney bandhigga buugaagta Buurama Book Fair oo sanadkii 4aad galay marka waxaan ugu tala galnay een baahi kasto oo loo qabo adeeg bulsho oo daabacaada haday buugti tahay haday stambaanarkii tahay haday boodashii tahay haday istiikara la daabacayo tahay haday istiijidii iyo xafladii hoolka rais ka dhacaysay oo halkan imikaan ku suganahay ay tahay rais si fiican baan u qabanay barnaamijkaadi aad u wanaagsan ayaan qabanay een oo si fiican u socda imika gudaha rais hotel uga socda magaalada Buurama idigu waxa ay wax macnaha soo saartaa ama daabacaad ugu badan kolka wax daabacaada oo dhis u faysan discount ama aad filash ka gashay ma jiraan een waxaan sameeyney een discount aad weyn baan sameeyney boqolkiiba konton baan shirkadaha u sameeyney sida shirkada een telesom dahabshiil shirkada kale een hill brasleda een shirkada aad uga shaqeeyeen uga soo hawlgalay oo xitaa magaalada Hargeysa ka yimiday xataa Buurama Book Fair laftirkiisa een waxaan sameeyney qiimo dhimis weyn baan sameeyney maadaama buug la soo bandhigayo akhriskii haddii maadaama la soo bandhigayo waxaan sameeyney buug kasto la daabacayo inaan qiimo dhimis u sameeyno abwaanada iyo dadka kala duwan ee wax daabacanayay ee barnaamijka sida fiican uga qayb qaadanayay nooc walba yihiinba adeeg fiican baan sameeyney qiimo dhimis aad u fiicanna bulshada ku celinno sameeyney fariinta aan gaarsiinayo waxa weeyaan in customer-ka sagaljid gaar ahaan waxaan sidayadii customer-ku qiimo weyn bay nagu leeyihiin aad baan u jecel lahay si fiican bay nagu adeegtaan si fiican baan wax wanaagsan ugu celinaa mar walba madaxayna saaran yihiin customer-kayga aad baan u jecel lahay meel kasta Soomaaliland deegaan ka jooga hadda aagtada waxa taagan waa shirkadda Somtel baanba isku duuban waxaanu wax ka weydiinaynaa maanta markii labaad bal waxa ay ka faa'iideen ku soo dhawow telefishiga caalamiga ee gobolnimada TV oo magaca ku bilaabaya bal ka waran maanta maadaama ay tahay maalkii labaad iyo waxyaabaha aad bishada u soo bandhigteen magacaygu Khadir Cabdirsaaq Saleeban ee mas'uulka ugu sareeya ee xiriirka bulshada ee shirkadda Somtel ee Somtel ahaan waxaan kaga soo qayb galay inaan soo dhaweyno qoraayada kala duwan shakhsiyaadka kala duwan ee mucdo waa ummada Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay Buurama Book Fair ee taasoo aan u soo kordhinay adeegyadii shirkadda inaan keenno oo aan u fududeyno inay hotelka dhexdiisa helaan ama goobta ay ka soconaysay bandhigga buugaagta Buurama si fiican bay u bilaabatay si fiican bay u socotaa iyadoo maalintii labaad lagu jiro shirkaduna qayb weyn bay ka ahayd inay maal geliso ama qayb ka qaadato iyo inay kasoo qayb gashaba adeegyada ugu waaweyn aan ka keenay kasoo muuqanayay adeegyada waxa ka mid ahaa qiimo dhimis ballaadhan aan sameynay adeega cusbaaye BFG aan launch gareynay dhowaan oo isaga laftiisa qayb ka ahaa waxa kaloo isaguna ku jira World Cup-kii oo nagu talagalay badhalis aan ugu talagalay inay dhalinyaradu kaga faa'iideystaan si ay uga qayb qaataan saadaalinta isla markaana u guuleystaan aan u dirno inay qayb ka noqdaan inay gadarka qayb galaan ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda waxyaabaha sameeyay baan keenay marka aad bay ugu riyaaqeen bulshada Somtel aan kaga duwanayn jiraa Somtel aan waxaan kaga duwanahay qiimo dhimista ugu ballaarneed ee geyga Soomaaliyeed laga sameeyay internet iyo ku hadal baan sameeyney maalmo dhowayd aan ku dhawaaqnay amkana aan halkan ku soo bandhignay waxa kale aan keenay 5G-gii waxa kale aan keenay in aan doorkan sameeyney markii koobad shirkad Soomaaliyeed ay keento in saadaalin la keeno isla markaana ciyaartooda loo saadaaliyo koobka adduunka ee soconaya isla markaana la diro oo ay ka qayb galaan gadar qabtaan isla markaana ay iyagu si toos ah u soo daawadaan iyagoo ay ka xigto qaliye inay isticmaalaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel isla markaana ay ka qayb qaataan oo ay saadaaliyeen koobka adduunka macaamiishin adeegyada bandhigga tahay bandhigga waxaan ugu talagalay qiimo dhimis ballaadhan si weyn gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa macaamiishaydi meel kasta ay joogaan waan soo dhaweynaynaa si sharaf leh baan ugu soo dhaweynaynaa waa hantida qaliye iyo asadka qaliye shirkaddu leedahay wax leenahay soo dhawaada shirkadda Somtel markasta way garab taagan tahay waana shirkad la jaanqaadaysa baahida iyo xaalad kasta oo dalku u maraya dadku maasantii gubaniin TV iyo waxa kaga dugantahay buugta lagu soo bandhigay iyo waxa bishadeed la wadaagaysaa oo magaca ku bilaabay
السلام عليكم هوست دمانات بني ولا سلامية أنا وحكم إذا هاي بحر سام بوكس سام بوكس وسومال لانجوده هذا برانش بدن كله وحن كجد وإن هاي بوك فير كم بور من وحكم إذا بوقات تيل أو كوي ما ده قيمة كمان بوقات سعد ميرح كله كجيه اللي هاد قالي يجي بوقات قيمة كمان بوقو كان يو سيدو كله يجو نوعيب كله دوان له وعوانك كله دوان كهذا سيدو كله يجو دأول بلا عرور إلا عرالة بوقات توزيع بوقات هي سبلاً لأن هينا أكون رأيت أجد شلا دايت ما انت مالك الا بعد محاد كلا كلنتي والله وحن كلا كلمين اي اي مش البور ما حيسه بلان وح اخرس كو قبال اني بوقتي حيسه ليات اني سام بوكس حيسه غارو قبان اد بنت او فرحسن لها وانو غم هاد العلم ريدا اكل بدر مش محنا ولا ساي او دم وحن كرسي ديري جلنيا ان دا يرتا وح اخرس كلا بلابو قد غنتين شركه اسكو دمانتا تلفزيون كان غوبنيمو وحنان وين هم بوكس وامركي أفراده أن كغيب الله يعني بوك فيركن وحنو كجد وين هيبان أوران كرا كل يبوق فربضان وحدرك سيلجوس وبندقي هم بوكس وحنو كجد وين هاي منهج كيبانو كاني وحيابي الرأي عرض كل ياريين وهذا educational games كي نقطة مركارو نانتي أدي أدبان وقف رحصنا هاي إن أنو كغيب الله عروضان وحنو كجد duwan hay runaantii qiimo dhimis balaaran oo aan u sameeyney dadkii nagu soo booqan jiray awl hore goobahayaga marka maanta waxaan u sameeyney iyo shalay qiimo dhimis aad u balaaran runaantii dadkuna ay ka faa'iideysteen runtii sida ay uga faa'iideysteen dadkuna waan ugu mahadnaqaanaa insha Allah dadkay shirkada kale aan soo aragnay iyo buugta uu keentay waan maasantay walaal loo dhawahay goobnimo shirkada Hill Press أرتبك خباد عاد بيجو فرح سنتين ورئيس كان قريب كتاعي إن حيابي كجد وانتهاي هيل برس هذا كان قريب تدي مكتبة دع وبرني كان سوق بكل شيء هيل برس هو متبعر طبعا عادي واحد بحساب يجي طبعا عاد أو أيوه رئيسوني بوقته صوت طبعا ده إن قبل كان قونتا بره من توني ومكفل إنه أرتينا يبسني محمد طلع عثمان محمد فرواجو قبل نبي تي في بورما